السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقبديني وإذا سو سلاميسا إن أمد بالصومالي يدمل والبات شوكتان وحايد الله يهي إن قف كستابا إنتي حلقة وتهي إن دور نمو وناكسنا دي دور كوتهي أنا قصدين وكالتو الحمد لله رو روب أيا مانتن ودى أي جو وفي عينيها إن كستو مارك تحوغاير أن حوغات مانتن يرن أحسن هاي مانتي وحوايه سلام كدب وحا ربا مانت انا وحياه بدن ايدي شيغو ونفتي دي مانت يا اني اي شيطان اسو كلا غارني انا سميهو ان وح كلام ما هم ان فيديو غو حربا قفل بو اسلام او مقفل بو صومالي او مقفل بو فيديو يدي داو جير ام قف ان داو جيرين حتى انو ماركتي او كيسات اي ولي بدتك يوتيوبرادا اي يوتيوبرادا يوتيوبرادا استعمالان een marka horta maanta saak marka soo kacay jadwal ku soo kacay hadaba ay diidu weena jadwal kale ayaa ku jira een asigaas aan wato maanta ina waxaan rabaa adinkana ilaahay inuu garab kale adinka ducay ugu duceysiin ilaahay maxaa ku raaday soo martay igu naxariisto dimdaaf li iga dhigo li caafiyo adinkana ilaahay da caafiyo een waxaan rabaa maanta inaan go'aan ka gaaro waxa intaas sano ku jiray oo maartay aad u xumaay een kulleyto ilaahay wuxuu raali ka yahay ma aheyn si kasto xataa oo dhaho maartay qofka fankiisa edab u leeyahay ama ebki fankiisa saas u yahay wuxuu kulleyto ilaahay raali ka yahay bataata ma aha een maanta waxaan rabaa inaan sii sheego inaan bataatan wixii la dhahay fan ama ha noqdo fanaannimo aan ku heeso hees aan qaado ama meel aan ka heeso ama maxaa ku raadaye hees dambuun qaado inay bataata halka iga egaate oo aan noqdo adigaan i daawanaya aan fanaanka ahayn ee walaalkeeya ee caadiga ah adoo kale inaan noqdo ayaan rabaa iyo waliba ka fiican haddii ay suurto gasho insha Allah een fankiga hadda kor waa idii sheeg waxaan idaa fanka waa ka baxaya mardhow laakiin maalinba maalin bay ku sii dhiibaysaa maalinba maalin kaleba shaydaan baa kula sii tashanay wuxuu ku leeyahy maya ayaan iska yara joog kadib waxay maya meeshaan yartaad ka shaqaysatay ka shaqayso lacagtaadan iska haysayso iska gurguro kadib waxwaa ayaan markaad joogto iska dhaaf intaas sano anig fanka mar hore ayaa nacay laakiin maanta alxamdulilah xilliga ugu dambeeyey oo niyadeyda ay kasoo go'day weliba si cabsiila uga soo goda ayay tahay sababaha jirana idin sheego een waa idin dhahay fanka waa ka baxayaa laakiin waxaan rabay qofku horta naftu kulama tashato naftu tii ahayd kulama tashato maanta yaad joogtaa beriya lagu wadaa adduunka ilaahay maanta saaka markaa hurdada kasoo kacay waxay adiga saacada ka hor adiga ay ahayd markaa soo kacay wiil baa isoo wacay wiil markuu soo wacay ugu yiri iblaahay mataqaanaha gabar waxaa la meeshiinay joogtay meesha aniga ka heesay geeskeygii ku ciyaaraysay ilaa baa ku dhaartay anaa heesay iyadana geeskeygii ka ciyaaraysay gabadhii ayaa dhimatay ayuu ugu dhahay wallaahi wabillaahi watallaahi waxay ila noqotay waxay ina noqotay dee waxaan caadi ahayn waan aamini waay waxaan ku yidhi warma gabadhi markay meesha xale ka soo baxday dhimatay maya hadday dhimatay xaggee ku nimatay gabadhu waa gabar walaasheena waa gabar dad badan ay yaqaanaan een illa hadda aniga beenku diima sheegay gabadhii waxa la yiri jirkeedii waa googo'ay een ma la arkayo illaa hadda anuun aaminsanin qalbigeyga aad buu cabsanayaa wuxuu cabsanayaa waxwaa wacay xitaa wiilkii waxaan dhan nambarada ii soo dir wiil kaleto oo meesheeda imaan jiro dadka keen keeni jiro taksiila illaa hadda wiilkaas magaciisa waba saali ii sheegaya laakiin anay muuqiisay inaan garanayo waa garanaysaa laigu dhaa laakiin magacii maybe dad badan oo ana waxaa jira ama muuqa ka garanayo oo magacooda aanan garanaynin laakiin gabadhan gabar aan caadi u garanay ayay ahayd een waxa la horta ilaahay uu naxariisto adinkana usoo duceeya waxay aadaa la yiri nefasha een nefasha ay usii socdeen aan la dhahay markay usii socdeen waxaa la yiri gaarigii iyaga saaraayeen walaasheed iyo wiilal kale iyo dad kale la saaraay way ka degteen bal fiiri malakumuudka ilaahay bal fiiri qof markuu dilaayo siday doonta baa u dilay laba qofood bis baa waar ku soo haareen kuwa kale gaari kale raaceen gaarii kale markay raaceen isla daqadiyaa la yidhi gaari kale ataa ku yimaaday wiilkiina wuu googo'ay gabadhiina waaba la arki la ayaa la yidhi ani ilaa hadda ma awi horta ilaahay run kama dhigoan qof dhintana soo ma laabto
مدو كوبات لكن واحد قرعني ونقطي ونأهد ونحي وأن أهد وحماضي وحواي شلق حلق يميشي دي جوكت يولي بقرب كيك عياريس مانتنا الأوف صدي بالفيديا كبدا كبدا قفل باب عمل كيسو آخر لتقا ياس وارم لكن وحاجرت وحياء بقر سلامر كيبا محا إيسو صورمي حا إيسو صورمي أني كما مرميشي سايما أنا أقا كدرم انتا شو قفوض أنا إيه مادي فيديو إذا حالا قلتم بيها سوق لي سلا فيديو غامر كان سوق لنا وكسارا هي سيق برايفة داق لي وحواي وأوضا ترتري وحي أن أنا هي قادي أي كجري يوتيوب كيغا وان إسكا ترتري أول بوح بدن كومي جنر يوتيوب كراغا كوسو هاري يوتيوب كراغا إيه ترتري يعني داوا كا ترتري ويري أن waxaan kala raba aniga waan naxay waxaan ku naxay awl bufanka waa marabin habeen kasto waan cabsada habeen kasto waxaan ka cabqa niyuhu waxaan fahmi waa habeenki maalinta dadku isku feelin maahan en aniga habeenki maanti sida caadi u ah habeenki waa ka cabsi badanahay marka si kastaba ha ahaatee waxaan halkaan rabaa inaad iga gaarsiisiin dadka heesayga ugu jiraan qofku doonaha ahaado قف في فيديو جيجان أحكي قطعت إنه فيديو جيج هيستيد أستند يوتيوب كيسو كتيرين مال كست كاستعدو استعماله يا دي كلا ببليس وحدة كعصني يا ولاشني كعصني سا إن بطعت إنك ترترتان هيسي ودن ما دام أنا كأنفن كي جو أنكي وقدم بي ويا أنك جاري عصي أيام وتا قف كي إنت فيديو جيجان أحكي oo youtube kiis heesteeda ee ka sii isticmaala ama sii gashto aqriyatun macfiniyo ilaahay baa loo toobad keelay ilaahay baa u toobad keelay heesta mana leeguma oga maalin walba waxaan isdahay siraaqadan ilaah baa baxsho fanki heesti hees iyo fan iyo balaayo wixii lacag iga soo geli lahaa ilaahay waxaan kibriyay oo markastana aan kibri jiray aan dhihi jiray ilaahay siraaqad meel kale ta iga sii maanta in aan bataatan aan fankiga soo gabangabeeyey dambana aanan rabin inaan ku soo laabto meel aan ka heesa ama dambe aysan jiri doonin heesna inaan qaado ilaahay baan ka magagalay ilaahay tiidaha i rumeeyo aniga shaydaan waa dagaalanay muddo badan aan dagaalamaynay muddada aan dagaalamaynay waxa way iga xoog badnaa jiray bkas wuxuu iga dhaadhici jiray israaqada inaan ka helaayo meelaha fanaanimada ah wuxuu iga dhaadhici jiray inaan ahay aan inaan helaayo lacagtan u baahdo fanaan hadaan ahay oo fanka ah ku jiro ma fahantid laakiin marka maskaxdeyda iyo ilaahay aan niyadeeda gashto israaqada ilaahay buqba meel ku siiya intaan hadduu ilaahay igu soo siinayay maanta niyadeeda waxaa ku jirta inuu meel kale ilaahay iga siinayo idinkan i daawanayo hadda raydna u daawanayo ayaa isiinayo lacag ma fahantid every video aa soo geliya aad daawatiin lacagaan ku helayaa fanka marku muxuu ii tarayaa natin wuxuu ii tanaa mala business yaraan sameysta ilaahay i barakeeyo waxyaaba badanaa samaysanayaa fan marabo qofkii heesteeda shalay markaan soo galaayay waxaa ii geysatay shaydaannimo iyo caqli yaro maanta damoor aad sii weynaynaysa damoor aad sii xumaynaysad waay waa laga fiican yahay waxaa fiican qofku markasta uu sii weynaanaa garaadkiisa sii badanaayo gudkana waad usii dhowaanaysaa dad baa waxay isleeyihin dhayar dhallinyaro nimada markaad weynaato ka tabadkeen yaa ku og inaa gaaraysa markaa weynaato aniga waxaa idinka baryayaa laba wax waxa waaye midda koowaad inaad ii duceysaan oo ilaahay iigu duceysaan wax ka qayr qaban fanka inuu isiiyo oo aana dibdambe ugu soo laaban shaydaan iyo aniga aan meeshaas ku kala joogno fanaannimada keliya shaydaan maa waxyaa badanaa shaydaannimada shaydaanku aragteen qofaan dembi gelin ma jiro hadda ka bacdina dembi ma gelaayo ma dhahaayo waan gelayaa bil aadan ah laakiin mid ilaahay ii yasiro oo aan ka toobad keeno mar walbaba allah iiga dhigo midda labaad inaa fiidoogeyga u sheer garaysaan qof walba oo youtubekiisa heesteeda ku jirtana aa raboot ku qabataan hadduu uka bixi waa xitaa allah ka dhigay xitaa allah ka dhigay youtube karaaga runta idii sheegaaya hadduu ka bixi waayo qofkii aaqriya adduuna macfinaya qofkii heesteeda sii daawado oo sii gashto oo shaqo kasii raasado oo israaqad ka raasado oo views ka raasado macfinaayo anigaan hadda soo idilama shiji waxayn waxa waliba iigu daran halkan waxaan rabaa fariin inoo ugu diro daar cali soo koob
daar abdulla cali suu heesay youtube-ki ku jiro bataata waana youtube-kaaga ku jiro waana bataata ka saartaa hadda ka horna aanu fanka ka bixin oo fanaanimada markaan intaana ka bixin heesii aan madaxayga qaawnaayeen ayaan fariina u qoray waxaan ku yiri iga saar heesaa bataata madaxayga qaawan yahay mid kaleeto qof kasta oo hees aan leeyahay arko inta jecel ee wanaagiga jecel ee maanta ku faraxsan wadada aan qaaday ee islaamnimadu ay ku jirto waxaan ka codsanayaa bataatan qofkii iga saaray waa inaad iga report gareysaan weliba maahane weliba inaad sida aan u cafinaynin inaad adiguna u habaartaan oo igu habaartaan inuu waxayga xoog hadduu ku haystana xoog allah ka qaado haddaba waa idiin sheegay shalay fanaanimada markaa kusoo galaayay qof aan la shirgareyaayo ama dhahayo ma jirto maanta fanaanimadeydaana soo galaaya kanaa sameyna intaa idima aqooni man adigna ima aqooni laakiin maanta waa itaqaaniin qof kasta oo youtube-kiisa heesteeda ku jirto waxaan ka codsanayaa inuu ka saaro ama mid hore haato ama mid dambe ha ahaato ama wax haato fiidiyoda kaleto oo hadalka ee qofka raba ha qaato fiidiyo hadlaa dhib ma laha laakiin fiidiyo hees ay muusig ku jirto oona heesayo raali kamiyihi fankana waa iska dhaafay ilaahayna waxaan ka baryaya mar dambe inuu isigu celin israaqadaa ka heli jirna meel fiican ilaahay kale iga siiyo intaa codsi iga tahay ma fahanteen aniga iyo shaydaan iyo fisqi iyo dadka meelaha aan sugo warmeelahan kahiisaa intaasoo qofoodaa madaxayga ku imaanaya lacagay kusoo galaayeen waan wada caweynayna waa wada farxayna laakiin waxaan iskugu imaanayna ma aheen wax maxaa la yidhaa wanaagsan waxaan samayn karnaa meelo waa iskugu imaan karnaa adoon lacag kaabixin adoon lacag maxaan ku raadaa dhiibin adoon heesayn adoon ciyaarayn meelaan iskugu imaan karno waa jirta aan kuwada sheekaysan karno kuwada qaraaxaysan karno kuwada farxi karno oo walaalahayga aan kuwada kulmi karno kuwada sheekaysan karno dad islaamaanaa dad walaalaanahay laakiin no more mar dambe ma dhacayso mana dhici doonto inaan meel dambe ka heeso ilaahayna ka magagalay ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sida fanaaniinta hore inta fanka ka baxay kusoo laabtay inaanan noqon niyadeydana maanta kuma jirto mana geli doono shaydaanka intaa ilaahayna ha iga haayo iisoo duceeyo bedel qeyr qaba ayaan rabaa fanaaniinta kale ee ku jirana waxaan u sheegayaa maanta waa nooshahay biri waa dhimanaysaa markaa dhimatidna koo su-aalaha lagu weydiina ay kamid tahay heesaa waa ka toobadkeena fanaan kasta ku jirto wallahi niyadiisa aniga waa hubaa qof kasta oo xumaan ku jiro wuxuu isku tala jiraa inuu maalin un ka toobadkeeni doono laakiin maalinta yaa ku gaarsiinaad garantiin mau haysatiin waa salaamantihiin miskiinta inaa xamed ahayd videogeeda waa inaad ii sheer garaysaan waa inaad tustaan dadka heesayga daawadana waxaad ka codsigaiga taha kuwaas kuwa heesayga daawada codsigaiga taha waxaa idin leeyahay ha daawanin waa idin baryaya kuwa ay ugu jiraanna haddaad iga saari weyso waa kuma cafinaayo ani waxaas waa iska daay waxaas waa iska daaye bataatan waa iska daaye waxaas waana salaaman tihiin waxa waaye israaqadna qeyr qabta oo ka fiican ilaahay ay sahlo youtube-kaas anuusan u asturan haddaad iisoo fadhiisto oo maxaan ku raada idaawatiin waa lacag xalaal ah sida ila tahay haddaana qof isku dirin haddaana dad caynin haddaana dad la xumaynin haddaana xumaan ka shekinin kuleyto sidaas ayaan umalaynaa culimmadana waa weydiin doonaa insha allah waa mahadsantihiin jasaakallah khayr ilaahay waxaan ka baryayaa qof walbo aniga inuu ilaahay sida wadada wanaagsanna wada tuso waxyaabaha badan aan iska dayna dembigu maaha heese keliya waxyaaba badan ayaa jiro aniga businesskayga ilaahay inuu ii barakeeyo youtube-kaygaas waxaan kulaa ku shaqaysto oo aana xumaan idiin soo gelin oo wax xun haddaad igu aragtiin waxaad igu tiraahdaan qaali waxaas waa wax xun adigoon icaayin oon xumaan igu soo gudbin maasajahaan waxaad igu soo gudbisiin walaal waxaas ma fiicna qaali iska daa haddaad dharkaa qaawan xirta ii sheega waxaad igu tiraa dharkaas ma fiicno iska daa haddaa aragtiin wax xun aan gadaayo waxaas kuleyta maanta kuma tali jirayna wax xun gado laakiin walaalahay ayaa tihiin walaashiin ayaan ahay maanta aniga kale dembiga waxawaaye lama qoraayo dadka ila daawanayo wax xun aan soo sheergareynaya ee ii sheergareynaya ila garaynaayana way ugula jiraan dadka heesaa dhegaystaa kuwa qaado waa seema layidhi marka adinkana waxaad ku boraarinayaa waxyaabaha xunaad sheergaraynaysan iyo heesaa inaad iska dayno fanaaniinta gabdhaha iyo wiilasha fanaaniinta soomaaliyeedna waxaa leeyahay fanku waxeer laga gaara ma laha lacagta adduunka haddaad ka hesho xitaa meelna kuma gaartid meelna kuma gaartid been idiima sheegaayay intaasoo sanaan ku jira fanka maalinna wax aan ka faa'iiday macnaha lacag maanta dhan aada cunaydood aada wax ku xirinaysa aada inta sameynaysa aada inta geynaysa ani waxaan isdhihi jiray
إن لعقتان أتست فمل كاجي أذيع أو باهن إسك استعمالا محن سميستا لكن ما أنت يوتيوب كي لعكي لكرا إن برام شديد بسنس كي كلا أن سميستي إلهي بركيو أذنك أيا العكسية أذيك أيا دنك استقرب كستيق تاوي فنان نمد هيستا دقو داون جرتين أما إن ميلاها أن كي هيستي جرن وحوا يوتيوب كي كان كي لأيا قلبت حق آدي جر إنت إذا كغشة كينا يا مفانتي هادات كلن كي وحيستين meelan isku imaaneena on kooda sheekada kooda farxi karnaa oo anagu dad caayn kooda sheekaysa karnaa anaga dad masakiinta sax ugu qabaleen iyo waxyaabo badan ee diinteena san hor marleen inaan ku tala jirno dad baa wax leeyin qaali hada sheekay noqonaysa kan waay dad wax sheeknimada lagu sheegay waa adiga afkaaga laga amaan helo salaadada dukud gurigaaga joogo reerkaaga dhaqdo waa intaas ma ahan inaan aniga maanta aan dhaho in dugsi heebilan gala hadaan kalana wax xun ma aha laakiin muhiimadu waxa waaye fankiya waxaa noo sii dheer wallahi inaan biidin sheegin xan qof kasta uu sheegaya maanta hadaan meel tago waxaan tama qof baan xamanaya qof walba anuun heblaayo heblay heblaynin qof kasta oon afkayga magciis ka soo qaaday iska kii cafi anna cafisa ayatiin ilaahayna waxaan ka baryayaa wax xun inuu ilaahay iga dheereeyo وأنا نقض خوف أسك عادي وأدي كعمله مدة كلو وح كلو إذا كعصنا يا مال هذا أسكو أرجع نفناد قال اللذن يعني دين ما قاعي هو قال اللذن واحد إني كرتين قال اللذن واحد إني كرتين قال أحمد لكن فنان الدين هاي دين أنا بليس فنان الدين مي ما أنت واحد هاي ولا شيء مسكنتي إن أحمد هي ذا مسكنتي إن أحمد هي ذا إني أحمد مفهم وسين مسكنتي إن أحمد هي ذا يعني ما أنت إذا هاي بريدي أهي بريت بني إني أهي قال لهم وإديه كرتين لكن فنانات دي بطاعت إني نعد هذين مرة وما سنتين جزاك الله وقير هل يسود كبدا ولا شيء اللي مطينا مانت ولي بقى أن أدك وغن حي شلا قفك أكتي ذكي هي سي إيه مانت إيقا هو سي والله هو وح أن أدك وغن حي سببت وحن وغن حيا وفهم كرتين كفول بانها كدو عيشتو maalin sad wanaagsan taa maalin lagu qalluuci karo laakiin maalin walba waxaad ku duceysataa daqiiqad yar allah ka dhiga waxaad ku duceysataa inuu ilaahay kugu duwo toobada toosan adoo toosan u dhigid qofka uu xun yahay qofkaas qofsan waa qofkaas arunaar aan dhigi kartid fahmaysin dambigeenu wuu badan yahay fanaanimada dambi ka badanaa jiro taas taa allah iga cafi inta dambi aan galay ilaahay baan cafi iska weydiisanaya adiga idinkama weydiisanaya laakiin ii duceeya ii duceeya fanaaniinta nigu horeeyay ee kuwa dhintay iyo kuwa maanta ku jira ayagoo weyn wax waaye na u duceeya qof kastoo islaamana u duceeya soo ma aan fahmin jasaakallah khayr waa mahadsantihiin waa kaasaa youtubekayga wax waaye subscribe dhabbaa lagu dhaho hal ii sheer gareeyo youtubekayga waxaan rabaa shalay markaan fanaan ahay iyo maantoona fanaan ahayn difaranka u dhexeeya inuu noqdo inaan maanta ka level sareeyo hadii aad shalay ugu taageeri jirta fanaanimada maanta waxaad ugu taageeri kartaa walaaltinimadaada jacaylka walaaltinimo qofkii si personality ee ku jecel ama si caadi ku jecel waa qofka wanaagaaga jecel ma fahanteen shalay haddaad fanaanimo ugu daawi jirtay ama aad ugu taageerisay maanta waxaad ugu taageeri kartaa walaashaada jasaakallah ayaa walaashaada ayaan ahay waa mahadsantihiin waxaan ku yiri fanaaniinta kale say dad badan ayaa jira oo niyadooda ku jirto is aaminsan fanaanimada kaliya inay saraaqada ku helayaan laakiin inaad tustiin maanta inaan maxaan ku raadaa aan ka level sarey karo oon ka waxays badnaa oo youtubekay ku fiis badan karo oo ka like bara karo oo share oo ka subscribe badnaa karo ma fahantay waana mahadsantihiin everydayna waa idiin soo fadhiisanayaa markan waqti helo waa idiin soo waa sheekaysanaynaa waa wada qaraxaysanaynaa filimaan waa idin dhigi karaa filim waa soo jeli karaa filimku wax waa hadaan isqaawinin oon xumaan idin soo gudbinin oo wax caadi idin soo gudbinaya filimku dambi kuleeta inuu yahay muu malaynaayo waa hadal hadalkuna heesta ayaa xaaraam eh hadalku hadduu wanaagsan yahay uu yahay filim caadi aniga odagaygaba odagaygana waxa waaye mar kasta waxaan dhahaa heese dambeya haduubin mar waraaba ku dhahay heese fiidio haduubin hadduu duubana kuleeta asaga ikhtiyaarkiisa laakiin anugu waan u sheegay filimaantaada iyo aniga isagoo maanta idiin soo fadhiisan aadi ka badan ama aniga idiin soo fadhiisto intaas waa waa mahadsantiin kheyr allah idin siiyo ducada ii soo kaba walaashayna iyo wiilka dhinta iyo qof walba maanta islaam adduunkan ka tegay u duceeya kuwa hore u tegana ilaah u naxariisto kuwa maanta dhintana allah u naxariisto kuwa noolna allah u naxariisto ilaahay noo wada naxariisto jasaakallah.